oo jiran oo ilmo karsanaya aa laba kun oo lacag ee lagu dilay baata. Waa mid ka mid ah maamooyinka degmada xamarta jabi gobolka Banaadir, waxay la oynaysaa dilka mid ka mid ah odayaasha xaafadda oo u godgalay 2,000 oo shilin Soomaaliya. Nin masaakiina oo sokor qaba oo jiran oo ilmo karsanaya aa 2,000 oo lacag ee lagu dilay baata xaafadda Cabarjab, isgooyska laamiga Cabarjab. Gudoomiyaasha gaane anaka noo keenay nimar istaafe habeenkii gabdhaha cajiin butoora karaan askristiyaal waay moobeelada waa laga qaataa dholal ma haysano wallaahi billaahi tallaahi mudaaharadaa subireynaa ma rabno anaka xaasidnimada inagu hayaan. Waxaa lagu dilay lacagtan 2,000 oo shilin iga bedel aan ku siiya sigaar saaidii karta qoryaa wata aa lagu dhufta xabad ilmo yar ruu guru raadinay lix caruur sideed caruur waay haye maxaa isku naadirisaa nahay. Nin ku hubaysan qori AK-47 iyo dariiska ciidanka dowladda ayaa la sheegay inuu dilkaasi geystay masaakiine sigaar ku gadanaya banaankan caruurtiisu shaqaysanayo ayaa inta loo imaado la dhahay ken sigaarisi lacagtii uu bixiyey 2,000 oo xun iga bedelo u dhahay ma adaa idhaa karo waa ordo qoryo soo qaatay nash meeshuunu ku jiray ananka waxaan naqaano male ilaahaygii na uuntay ayaa dacwada aan u deesanay waxbaanoo la qaban hadii la rabo. Inkastoo waqtigiisu soo idlaaday, haddana dilalka noocan ah waa kuwa arka gaxgeliya dadka deegaanka. Maxamed Cabdi Biriye, CSTV, Muqdisho.